kan waa nuxurka wararka ku soo dhawaada warar warbixino iyo dhacdooyin waayaba daabad doontaan barnaamijkan aynu ku falanqeynayno kuna faaqidi doono haddii la weyna uga daro waxa kamid noqon doora saaxiibada iyo asxaabta sida tooska ay nagu xiranow Muuse Suud Yelxu waa senator ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka waxa uu kor yimid qorshe ka socda gudaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Haaji Muuse ee idin soo gudbin doona waxa uu diidan yahay Muqtar Roobow Cali Abu Mansuur hogaamiye ku xigeenkii labaad ee Al-Shabaab ee hore iminkana wasiir noqday oo maanta si rasmi ah u la wareegay xilka wasiirnimo ee diinta oo qaafta iyo xaqjirinta ama kortaga xaqjirnimada barnaamijka aynu kugu soo gudbin doonaa haddii aan la weyn raali ka noqdo waxyaabaha kala daabad doontaan waxa ka mid ah Itoobiya taageerada Itoobiya waxba ma tari doonto maamul goboleedyada Soomaaliya sidaasi yaa yiri barnaamijka aynu kugu soo gudbin doonaa ee soo dhawaada qodobada iyo kuwa kale ayaa daabad doontaan daawadayaal halkan waa nuxurka wararka le Gresher Grey qaybto soo arahdaadii waxay kula tahay nagu dhaafdaa wade Senator Muuse Suud Yelxu ayaa ka hor yimid qorshe ka socda gudaha aqalka sare ee Soomaaliya iyadoo maanta kulan uu ka dhacay xarunta baarlamaanka aqalka sare ku shirayaan magaalada Muqdisho ayaa haddana dood badan ay ka timid sida loo wajahayo arinta ku saabsan sharci la soo bandhigay Senator Muuse Suud Yelxu oo gudbad ka jeediyay fadhiga maanta ayaa waxa uu cod dheer kaga hor yimid sharci loo gudbiyay oo la rabo in degdeg loo meelmariyo iyadoo aan waqti loogu bixin aqrin la mariyo soo gudbinta hindisa sharciyeedka ku saabsan qorshe hawleedka golaha aqalka sare Soomaaliya ayaana la isku hayaa taasi oo markii dambe keentay in xildhibaanada soo aqristaan dibna looga doodi doono Muuse Suud Yelxu ayaa ka digay in dad gaar ah waxay soo gurteen sanduleys lagu meelmariyo iyadoo aan senatarada la siin fursad isla markaana uu xitaa sheegay in dad badan oo aqalka sare ku cusub ay jiraan sidaas awadeed ayuu soo jeediyay senatarka in la sameeyo wadatashi iyo in la aqriyo sharci walba oo la soo bandhigo Muqtar Roobow Cali Abu Mansuur wasiirka diinta iyo qaafta Soomaaliya ayaa xilka la wareegay wasiirka cusub ee wasaaradda diinta iyo qaafta Sheekh Muqtar Roobow Cali Abu Mansuur ayaa si rasmi ah xilka ugu la wareegay kadib kalsooni siinta golaha shacabka ee baarlamaanka 7 bishan munaasabadda xil wareejinta oo ka dhacday gudaha wasaaradda ayaa waxa uu ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre xilka u kala wareejiyay wasiirka cusub ee diinta iyo qaafta mudane Muqtar Roobow Cali Abu Mansuur iyo wasiirkii hore ee wasaaradda mudane Cumar Cali Roble ra'iisul wasaaraha ayaa ku bogaadiyay wasiirkii hore waqtiga uu ku bixiyay in qidmanta waqoo qidmeenta dalkiisa iyo diintiisa iyo sida uu diyaar kugu yahay inuu shaqadan ku garab istaago wasiirka xilka kale wareegay sidoo kale waxa ra'iisul wasaaraha xusay muhiimadda ay wasaaraddan u leedahay toosinta dowladnimada iyo ilaalinta diinta iyo dhaqanka suuban ee dadka Soomaaliyeed leeyihiin xil wareejintan ayaa qayb ka ahayd xil wareejinta dhowr ah wasiirada cusub ay ka wareegay markaasii la wareegayaan wasaaradaha loo soo magacaabay si loo dardargeliyo shaqada muhiimka ah hortaala Sheekh Muqtar Roobow Cali Abu Mansuur ayaa 2 bishan si rasmi ah uga mid noqday golaha cusub ee wasiirada xukuumadda Xamse Cabdi Barre ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Muqtar Roobow Cali Abu Mansuur oo muddo wixii naad dawladdii hore ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa waxaa loo magacaabay wasiirka diinta iyo qaafta iyo kortaga arrimaha xaqjireen waa kortaga xaqjirnimada arintan ayaa waxaa la sheegay inay si weyn uga qayb qaateen xildhibaano ku dhowdhow gudoomiyaha golaha shacabka Soomaaliya mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madobe waxaana sidoo kale maanta wasiirka cusub uu la wareegay xafiiskiisa ama xilkiisa waxaa sidoo kale goobta ku sugnaa qaar ka mid ah culimada diinka Soomaaliyeed taageerada Itoobiya waxba uma tari doonto maamul goboleedyada Soomaaliya iyadoo muddooyinkii dambeeyay ay soo tarayeen madaxda maamul goboleedyada ee u safraya Itoobiya gaar ahaan magaalada Addis Ababa ayaa waxa arintaasi ka dhashay walaac xoogan iyo hadalheyn ku aadan xiriirkii Itoobiya iyo maamul goboleedyada gaar oo ku dhawaaqay iskaashi la xidhiidha amniga xuduuda agooyahan Axmed Nuur Aadan oo bartay maamulka dawliga ah ayaa shaaca ka qaaday in xiriirkii Itoobiya iyo gaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka uusan waxba soo kordhinaynin
wuxuuna xusay in tagistooda magaalada Addis Ababa aysan ku fadhin macno aad u buuran. Waxaan is leeyahay, tagistooda macno weyn ma keenayso. Dalkan nidaam ayuu leeyahay, dastuuri ah, laba aqal oo xoog badan ayaa inoo dhisan oo madaxweynihii doortay. Marka waxaan is leeyahay, waqti unbay iska lumiyeenayaane. Maamul goboleedyadu waxaa xuduudda dhaafsan shaqo u kuma lahan, si markaasi u fishaal ahna heshiis uma geli karaan, ayuu yidhi Axmed Nuur. Si kastaba xaaladda noqoto, waxa uu yidhi sidoo kale wuxuu intaa ku daray inay tahay in markaas inuu shaqeeyo sirdoonka Soomaaliya si wax looga qabto amniga dalka iyo kan xuduudaha loona ilaaliyo qarannimada dalkeenna. Dowladda Itoobiya cilaaqaad ayaa naga dhexeeya, waa sax sirdoonka inuu shaqeeyo amnigana shaqeeyo, waa nagala rabaa, laakiin iyadana si bareer ah oo cad maamul goboleedyadii martiqaad uma aysan sameyn qaabilaadda wixii hooseeyeyna ilaa dowladdeena ka adkaato waa wax dhici kara, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Axmed Nuur Aadan ayaa sidoo kale tilmaamay in shaqada keliya ee u taalla maamul goboleedyada dalka ay tahay deegaanadooda, islamarkaana wax kasta oo ka baxsan xuduudaha waddanka ay shaqo ku leedahay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Maamulada federaalka ka midka ah shaqada ugu muhiimsan oo laga doonayo waa deegaanadooda inay ka shaqeeyaan, waa xuduudda ka baxsan, waa shaqadii ay lahayd dowladda federaalka ah, ayuu mar kale wareysigan ku yiri aqoonyahan Axmed Nuur. Hadalkan ayaa ku beegmaya iyadoo haatan uu madaxweynaha Koonfur Galbeed Booqasho ku joogo dalka Itoobiya kadib markii duyurad militari looga qaaday magaalada Baydhabo. Waxaan arrintan ku macneeyeen in Addis Ababa doonayso inay iskaashi la yeelato maamul goboleedyada iyadoo la xafiiltamaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya, sidaasina xafiiltanku ay garab kaga helayaan xubnahaasi maamul goboleedyada oo markaasi la sheegayo in dowladooda ay buusayaan ama ay riixayaan, taasi oo qatar weyn oo laga digayo iminka la sheegayo inay tahay. Si kastaba xaaladda noqoto, Itoobiya ayaa kulsi horeysa ku bixisay socdaallo ay ku qaabishay xubnaha Saciid Dani iyo Koonfur Galbeed madaxweynahooda Leftegren, iyadoo ay markaasi saraakiil sarsare oo sirdoonkooda ka mid ahaa iyo militariguba ay gaareen Hiiraan, Baydhabo, Garowe iyo Hargeysa. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdixasiis Xasan Leftegren ayaa maalintii saddexaad dawo noqonaysa maanta ku sugnaanshaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, iyagoo kulamo la wada leh madaxda saraakiisha amniga iyo waxgaradka deegaanka. Leftegren oo soo dhoweyn ka helay dhigiisa dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Aqjar ayaa kulamo la qaatay saacadii lasoo dhaafay madaxda dhaqanka deegaanka, isagoo kala hadlay xoojinta la dagaalanka argagixisada iyo iskaashiga labada maamul ee amniga. Sidoo kale, Leftegren oo wehelinayo madaxweyne Aqjar ayaa booqday jaamacadda Jigjiga University. Madaxda jaamacadda ayaa ugu deeqday Koonfur Galbeed waxbarasho bilaash ah scholarship oo aan markaasi dhammayn 30 cisho. Waa socdaalkiisii ugu horeeyay ee Itoobiya uu ku tagay madaxweynaha Koonfur Galbeed tan iyo doorashadiisii. Waxaana safarkiisa ka dambeeyey kadib duulaanka Al-Shabaab ee ku qaaday deegaano ka mid ah dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo xuduud wadaaga yihiin gobolka Bakool ee maamulkaasi Koonfur Galbeed Soomaaliya. Si kastaa oo ay xaaladda noqoto, dhaqdhaqaaqyadan ayaa ahaa kuwa markaasi aad u ballaarnaa oo socday. Waxaana dhaqdhaqaaqyadan yimaadeen kadib markii Al-Shabaab duulaan ballaaran ay ku qaadeen dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, iyada oo markaasi u dhaadhaceen deegaano dhowr ah. Waxaana markaasi dagaalkaasi uu noqday mid aad u qaraara, waxyeelo xooggan labada dhinac ay soo kala gaadhay. Inkastoo Al-Shabaab ay baahiyeen sawirro iyo muuqaallo ay turjumayeen waxyeelo soo gaartay ciidanka iyo booliiska. Si kastaa oo ay xaaladda noqoto, markaa kadib dowlad deegaanku ayaa u xiibsiibatay in ay soo geliso cagta dhulka Soomaaliya si ay u sameyso buffer zone ee ka caagan markaasi Al-Shabaab oo ay markaasi gudaha Soomaaliya ka sameysato. Halkan waa nuxurka wararka, fadlan daawade ku biir ka mid noqo daawadaasha saaxiibada ee nagu xiran, sidoo kalena leegray shergray qayb toosan aragtidaada iyo waxay kula tahay nagu dhaaf daawade adigoo la wadaagaya saaxiibada warar warbixino dhacdooyin iyo faallooyin aynu halkan ku falanqeyno kuna faaqanno. Taan warbixintan ama barnaamijkan midkiisa kale ku kulmi doonno, waxaan idiin dhaafnaa sida iyo nabaadiino. Amaana Allah, ku biira ka mid noqda
daawadayaashii saaxiibadeennu ugu xiran.